ayuu dal gudoomiye waxa ka tirsatay gudiga salaaca dareedda waxa ay hayd dadhaal oo qaran goobba kursoolada ku siinay shubadaas oo dhawaa dadafisay maalintii dhawaa shirkii dadka lagu caayay kulmiye adigu labisan astaamihii xisbiga ayaa soo dhex fadhiistay sharcigii ashaan maadka haybaday in gudoomiye gudiga cadaaladda aniga waxay dilayay dhig halka qayb baad ka tagay garsoorayaasha wax soo saaray shaqaale aad go'aanka ka gaadhay markaad xisbi aad calankii siyaasadda xirato sidee loo kasooraa crimekan waxaad ku guudinaysa cidna uma habranno awoodda saay keenan cidna ugu habrayna xageedka keentay waxaan imika wakiilka ahaad shaqaalaha su-aasha gudiga cadaaladda kama jawaabayo waayo executive gudiga cadaaladda kuma jira lakin waxaa ku jira board gudiga cadaaladda marka laga hadlayo arrinta siyaasigana xeerka adigu gacantaada iyo dastuurka hay-adda shaqaalaha ku shaqayso waa dastuurka ugu weyn dastuurka marka waxa ka soo dheegma waa shuruuc iyo nidaamyo ii sheeg qodobka odhanaya gudoomiyuhu siyaasi maaha haddaad ii akhrido ood ii sheegto adigu tira qodobkaasaa kuu diiday waan isla fahmi karnaa markaas xeerkani siyaasiyiinta wuxuu yaqaano wuu qeexay cidduu shaqaalo u yaqaanana wuu qeexay anigu xubin kama mid ahii golaha dhexe iyo golaha fulinta midna kama midi laakiin mabda'ayga xaq baan u leeyahay sada xaq ugu leedahay siyaasiga cidnayga mada firi karkaas marka kaa aan kaga qayb galay haddaad qodob iyo haysood leedahay ken dastuurku wuxuu sheegayaa oo uu siinayaa hay-adaha madax bannaan ee qaranka inaan ka mid ahay oon privilegekaan leeyahaan hay-adaha madax bannaan ee qaranka dastuurkaasi dastuurku markaa hay-adahaasi privilegeka uu siiyeyna cid ka qaadi kartaa ma jirto kalsoonida waxaan ahay runtii haddii xeerka iyo nidaamyada maxay ahayday constitutionka qabyadiisa ku jirta waa qayb ka mida oo taa anigu waa garaya in definitionka aanu qeexin haddii hay-adda shaqaaluhu ay tahay hay-ad madax bannaan oo dastuuriya waxay ahayd marka uu madaxweynuhu xataa magacaabayo sida baarlamaanka loo mariyo marka la eryayna in la mariyo qaanuuniyan marka laga hadlayo madax bannaanida saxda laakiin markuu madaxweynihii anagu accountable aanu nahay siyaasiyan accountable baanu waxaanoo muuqata waxaa noo sheegay in fadhiyadii guddiga guddigii hay-adda shaqaaluhu aanay fadhiyadoodii fadhiisanin xafiiskiina uu ku kooban yahay gudoomiyaha awoodiisiiba guddiga go-aanada guddiga banjiga lagu gaari jiray inaadi kuu kooban tahay warkaasi waa la soo gaaray waxaad uga jawaabaysana waa laga doonayaa laakiin mid waa saxayaayo anigu waa soo diyaar garoonay waa run laakiin waxaa kaa muuqatay inaad xildhibaan soo diyaar garoobin oo imika annaga dadkii aad nagu horgaraacaysa telefoonada marka taa waa ku saxayaayo inaad harta soo diyaar garooda waa ahayd oo wakhtigana aan anagu haynayna waad haysatay inaad taa ka faa'iidaysato arrinta fadhiyada guddida iimana caddayn kartid iimana sheegi kartid wakhtigii ugu dambeeyaan fadhiisanay mana haysid recordkii marka su-aashaad weydiinaysa adaan kugu soo celinayaa wakhtigii ugu dambeysay guddidu ay fadhiisatay miyaad ka waraysaa waa maya imaad soo codsan imaad weydiin goormay fadhiistay ma odhan minid baa la qaadaa waa la noodgareeyaa xafiisku yaalla waa la faylgareeyaa xeerka iyo nidaamkuna wakhtiyay sheegayaan guddidu ay ku fadhiisan karto guddida anaa chairman oo gudoomiya haddaan maqanahayna gudoomiye ku-xigeen tirada intaan joogay sebtembar marka laga soo bilaabo jeeran inta jeeran fadhiisanay xogayo waa kani la fadhiye waa recording oo qorin oo waa la hayaa intaan maqnaa intii gudoomiye ku-xigeen ku jaargaraysayna waa la hayaa marka taasi harta waxaan kaga jawaabayaa informationka lagu siiyey wuxuu ahaa mid khaldan maaha sax haddaad xog dhaaraad u baahan tahayna waad noo iman kartaa tirada guud ee shaqaalaha waa mise tirada guud ee shaqaalaha aad bayroolka ku haysaa aad rasitaqaraysa bayroolka bayroolka ee aad tiri oo aanu hagaajinay oo seefar baan gelinay anu seefarka hadda inuu sharmaaka xilligii sharmaaka la sameeyaan ogaayo malaa seefarada la bedelaa kuwa cusub baa la keenay ma shaqaalaha hay-adda shaqaaluhu ay maamusho mise shaqaalaha weyne guud ee qaranka imaad kala saarin su-aashaas laakiin aan waxaan ka jawaabi karaa shaqaalahan maamulaan ka jawaabi karaa shaqaalahan maamulno riboodkaygana way ku taallaa sanadba sanadka ka dambeeya way sii kordhayeen weliba warbixintayda waxaana ku daray maan kugu darayaa ah darajadooduna sanadba sanadka ka dambeysa significantly bay kordhaysay
سؤالان شغالها إيه شغالها سيدا ديدا هاي سيدا تجي سنة بس سنة كده مسوي كردي سكوا سيدا ها بي تجي نوي كردي لبي لا تون كنت دوا بقول إيه سيدا أو أكل دقمة أو أكل شحيسان من قبل هذا دوبه هنا واردي كينينا لكن شغالها وح كشرين شغالة فربضن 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 وإنت بقول شركة بضن وأنا هاي شغالها حسنا مرکات هستی ده ایدکا گوانده ده یه هرکا کجاری آه کجاری اون توی باهن خودم که هرکا two zero two one four two zero two one four وحین وجره دریال که مساجد دن دکشید دینیه او عرنت هستی نبض مساجد سکوئیه وینو کردم میگه شغله خود حیاله تو عمدت سلام بین نهایی سوم میل مهمی نده و چی کردم تو عمدت سلام بین نهایی دکشید دینی گایی با معلمی تی تو برکوده او کانو وحین و باهم نگیده دیجیت کش دریال که مساجد ده آه تا سه توش قرار که ایا قلدن مساجد کلیه هست قلب داره دریال که مساجد ده مدرسه دارند دی ملاها و کور قبطانه وحین مدرسه داره مچیان لعکت دریال که مساجد کنه گی بگی سوا و واح بقول میلیون خیر و روگه لایت که بیه امام که مقدم که و حاصل دنبا که مشاهده کرد پیش هایت سقلها کسا لگه خیلی بود و حق قیم قد میشن میشن قرار که قلدن اک هر که قرار زین نقلدن قرار که قلدن قرار که مخلدن و حس استعمارش وزارت مالی دو فرمت مرکا فرمت که استعمارش هر کلی مکا آه مساجد ده یه مدرسه ده حدا دکتر مسا هر مسانی مسانی ده کردن او کجرا مرکا کو مساجد ده لی؟ آه می کو لی کو مساجد ده لی کجرا؟ کو مساجد ده لی کجرا حلوا؟ دیتی اوقاف تو کجرا؟ مرکا هر کیو سوق قاتن حال که کارل هاین مساجد که هایت شغله و سپسیفیک دیگر هاین قرار که ایو قرار که مسیدری قرار مدرسه دنواه کدیگی ولی به مدرسه دنواه کدیگی